halkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxana ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Ali Saciid Fiqi iyo dhammaan gudiyada kala duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed saddexda maalin ee kulankan uu socon doono ayaa waxa looga hadli doona siyaasadda dhowrista xuquuqda caruurta oo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed muddo sanad ka hor ay diyaarisay kaas oo maanta si toos ah u furay shir looga hadlayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Ali Saciid Fiqi ugu horreyn gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Ali Saciid Fiqi oo goobta ka hadlay isla markaasina shirka si toos ah u furay ayaa gudiyada kala duwan ee ka qayb galay shirka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxa uu faray inay si aad ugu doodaan siyaasadda dhowrista xuquuqda caruurta waxa loo baahan yahay in maaragtay aanan ka aamusin aan ka hadalno aan banaanka soo dhigno shuruuc aan u yeelno si dadka masaakiinta ah la dhibaateenay ay maaragtay ay u badbaadaan qof walba haduu yiraahdo aniga dhibka ima haysto caruurta ima haysato marka maxaan ka walwalaaya aaw masaakiinta kale marka waan ku faraxsanahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay idin soo diyaarisay seminaarka kan ah maaragtay aad ku doodi doontaan aad ku fahmi doontaan waxyaabaha runtii caruurta loo geysto iyo xuquuqda loo baahan yahay marka waxaan idin rajaynayaa labada beri ee soo socoto seminaarkan inaad ka faa'iideysataan laakiin waxaan idin ka codsanayaa maskax furan inaad la imaataan irham man fil arli yarhamuka man fi samaa hadaan maskax adeeg aan la imaano waxaas annaga managa suureedo yaan laga hadlin arintaas meel aan u socono male marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay soo dhawaada intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo la hadlay warfidyanka ayaa sheegay in shirkan muddo 3 maalin ah uu socon doono isla markaasina looga hadli doono siyaasadda dhowrista xuquuqda caruurta isla markaasina muhiim u ah wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ah 20ka bisha 7 2020ka wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay qabatay tababar ku saabsan difaaca caruurta siyaasadaasi oo wasaaradda ay diyaarisay sanad ka hor maanta kulan wadatashi ah oo ay wasaaraddu soo abaabushay ayaa waxay la yeelatay dhammaan gudiyada baarlamaanka gudiga dastuurka gudiga amniga gudiga arrimaha gudaha iyo amniga sidoo kale gudiga xuquuqul insaanka iyo daryeelka caruurta kulankaasina waxaa looga hadli doonaa in dib loo fiiriyo siyaasadda ilaalinta caruurta ee wasaaradda ay soo diyaarisay ayakana taladooda ay ku darsadaan wasaaradda siyaasaddan waxay ku qaadatay inay soo diyaariso waqti badan waxaana aaminsanahay siyaasaddan haddii ay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ansixiyaan in ay sababi doonto in shuruucyo badan in state-ka uu muhiim u ah dhanka caruurta muhiim ugu ah in la dhaqangeliyo waxaana rajaynaynaa insha allah markay baarlamaanka gudiyada kala duwan oo inputkood ay ku yeeshaan inaan horgeyno golaha wasiirada ayakana siyaasadda ay ansixiyaan kadibna wixii shuruudi ah oo loo baahdo oo loogu baahdo wasaaradaha kala duwan arrimaha gudaha amniga iyo dhammaan siraaj sheesa warbaahinta qaranka Soomaaliya baydhabo